badana laga hadlay tirakoobyo iyo warbixino aad iyo aad looga soo shaqeeyey ayaana loo sheegay xog yari iyo xogogaal yari nama haydo. Waxaan rabaa inaan sheego dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan saddex mushkiladood oo waaweyn ayaa ummaddan ama qarankan ka qaran ahaan yaa haysato. Adduunyada dhan ay mar walba na su-aashaa nagu tiraahdaa annaga dhexdeena isku dhahnaa, haddana burburkii kadib 32 sano sii maraynaa. Jawaabo badanaa laga bixiyey saddexdaa su-aalood, laakiin haddana ma dhammaystirno oo intii la rabay ma gaarsiisno oo jawaabtu dee waa tii xal waafi ah keenta ah weli ma hayno. Dadka Soomaalida qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliya waxaa la yidhaahaa isma xukumi karaan. 32 sano ayay isxukumi lahaayeen, isu tari lahaayeen. Waxaa la yidhaahdaa oo xukunka daba socoto dabcan isma amni geli karaan, ammaan isma sii karaan. Kaalmo caalami ah ayay u baahdeen si ay ammaan u kala helaan ama ay u jiraan ama xukuumaddoodu ay ama dowladdoodu ay ammaan u hesho. Kan saddexaadna waxaa la isma quudi karaan dal barwaaqaa iyagoo ku nool. Saddexdu kalama maarmaan, waa isku wada xiran yihiin, laakiin haddana maanta isma quudin karaantii yaan taaganahay. Iyadoo la leeyahay dalkaani dal qani ah waaye, waxaa dhulka hoostiisa ku jira iyo kuwa waxaan la arkayn marka laga yimaado inta dhulka dushiisa saaran ayaa nagu filan oo bar iyo beer iyo bad intaba leh. Wasiir Beyla hadalkiisa hadda ugu dambeeyey ka mid ahay dunida abaaruhu meelo badan ay ka dhacaan waana lagu dhibtoodaa, laakiin meel abaartu ay macaluul inta gaarto dadka ay u dhammaadaan Soomaaliya ayaa mathaalka ah oo la sheegaa. Abaaraha maanta la sheegayahay dhul badan oo gobolkan geeska Afrika ka mid ah ayaana la wadaaga. Haddana xaaladaynu sida ay ku sugan tahay kuma sugna. Xoolaha la badbaadiyaa, dadkaa la badbaadiyaa meelo badan, laakiin nasiib darro annaga xoolaheennina waan arkaynay. Oo saddexda waxyaabood ee aan ku faanno ee dhaqaaleheenna iyo nolosheenna ay ku tiirsan yihiin kuwii ugu weynaa ah oo dadkeenna boqolkiiba inta badan ay noloshoodu ku tiirsanayd waa kuwaana la tusayey meelaha ay gabranaayeen ayaga oo abaar daraaddeed ama baahi on iyo baahi daraaddeed u yaala. Marka waxaan rabaa mas'aladaas weyn waaye, isma xukumi karaan, isma ammaan geli karaan, ismana quudi karaan. Midda ugu horreysa isma xukumi karaan ayaa keenaysa, waxaa laga hadlay asbaabta Soomaaliya haddaatay waxaa la yidhi cimilada adduunka isbeddelkeeda wax badan kuma darro. Waa run marka dhinaca warshadaha iyo maxaan ku yiraahdaaye fasakhaadda hawada loo yimaadaaye wax badan kuma darro, laakiin dhinaceennaan ugaga darraayo waan aragnay dhirta waxaan ku haynaan aragnay hab nololeedkeenna qaybuu ka yahay in dhirta si xun loola dhaqmo. Waxaana ku soo kordha haddana noloshiyaa naga gashayba si loo noolaado dadkii ayaa dhirtii. Hadda ka hor 2001 iyo 2002 safarro aan dalka ku bixinaynay ayaan gobolka Jubbada dhexe yaan tagnay. Waxaan u tagnay 2 arrimood. Meel waxaan u tagnay beer cambuhu dhulka inta iska daatay meeshiisa uu ku uray. Ninkii beerta iska lahaa waxaan dhahnay cambaha maxaa jira, maxaa u iibsan weyday. Suuqa ugu weyn wax la geyn kara Muqdisho waaye, haddaan cambe inta ka raroon Muqdisho geeyo deynaa la ii raacanayaa. Udha baabuurka deyn ii raacanayo inta maxaa isbaare ee jidka taallo ee lacagaha lagu urursanayo, hadhow lacagihii isbaarooyinkaas ku baxay iyo lacagaha cambaha uu goynayaahay waxaa badanaya. Taas marka waa iska dhaafa geedo isu yaalla, ciddii u imaatay Soomaaliya guran karta ha gurato, kii kalena dhulka ku daatay. Mucjiso ahayd, wax la yaab la yahay. Waana 2000 oo geed oo cambe ah oo meel ku taallo. Maalintii dambe tuuro kalaan tagnay, waxaan tagnay geedihii cambaha ahay oo inta la jaray is saaran ayagana waaweyn oo is saaran. War waxaana waa cambe sannado badan oo ku baxay, maxaa saan loo yeelayaa? Waxaan isbarbar dhignay qofka noloshiisa iyo geedka noloshiisa. Waxaan la raqiisanaatay geedka noloshiisa inaan goyno si qofka noloshiisa u badbaado. Waa iibsanaa, waa ku noolaanaa, waa cunnaa. Marka yacni duruufaha dadka ee groundiga dhulka degani ay wajahayaan waxaasaa ka mid ah.
marka dadka Soomaaliyeed dhirna ma badbaadin karno sida hadda looga dhawaajinayay biyaha dhulkoosi isku jiro meel dheer aan jirin oo qaarkood haddii la qodo inta soo burqadaan bannaanka u soo boodayana ma qodan karno haddii aanan dowlad rasmi ah oo dalka oo dhan hanata oo ka shaqaysa aan la helin dowladnimadana aan dadka loo dhaweyn oo aan la gaarsiin marka taas waa intaas midda kale walaalahaygii samafalka yiqiinay iyo ganacsatada qaarkood ahaa ayaa haddaati ka dhawaajiyey gurmadka waxaan qabaa maanta waa fursad golahan aan isugu nimiday halkan inuu ka bilowdo maanta waxaan qabaa haddaati walaalkii ka dhawaajiyey dadka soomaalida magaalada muqdishona ee 3 milyan ah milyan waa saas haddaan dhahno milyan kale waa saas oo intaasoo 100 waa saas intaas hadday soo harto 10 dollar isku darto lacag badan waay aniga waxaan qabaa halkan aan ka bilowno maanta inteenaan fadhido war nin walaalba jeebkaaga maxaa ku jira ama EVC-gaaga maxaa ku jira hadda aan halkan ka bilowno nambaradu waa kuwaas halkaa ku dhagan aan ka bilowno halkan kelmadaha qurqurxan yaaran ku ekaynina nin waliba kii kaash u hayana haddaba muxuu ahay xafiiska ra-iisul wasaare ama hay-adihii gurmadka samafalka shaqeynay waa joogaane 1 dollar ha noqoto ama 10 ha noqoto ama 100 ha noqoto aan u dhiibno kii ay EVC ugu jirta ama bangiga xisaabta ugu jirtana waa kaasa electronic transfer aad samay kartaay haddaba intaas samaydo muxuu ahay xisaabaadkaas midii bangigaaga ay ka furan inta aan ka bilowno birrina hal la sheego hal yiraahdo shalay shirki meesha la isugu tagay warar qurxoon bas la isugu ma tagine intaana ka timid ilaahu may kun dollar noqotee intaana ka timid hal yiraahdo sidaas aan kalmadaha qurxoon iyo niyada san aan ficil u bedelno halkana aan ka bilowno maanta saacadan inta aan qadan la aadin aan ka bilowno kadibna aan waxaan qabaa gurmadka in la qaabeeyo u baahan yahay niyad samaan iyo kalmado qurqurxan oo dhahna kaliya kuma firra xukuumadda ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa waxa haddaanan tandiim ama institution aan loo sameynin ama laga adeejinin waxa waaye ma qabsoomayaan waxaan qabaa shaqaalaha dowladda ha laga bilaabo ciidamada qalabka sidaa lagu xijiyo ardayda iskuulaadka dhigato wasaaradda tacliinta iyo hay-adaheeda iyo wixiidaha ku xijiyaano hadba intii suurtagal ah 1 dollar nus dollar 1,000 shilin qof waliba iyo mustawo kasta ahi inta uu bixi karo ardayda iskuulaadka haddii lala hadlo 1,000 shilin oo xabada sambuuska ku iibsan lahaayeen ama 2,000 in hal maalin ay bixiyaan way awoodaan haddii lagu qanciyo xooggu waa nagu dhex jiraa muxuu yidhi muxuu ahay ninkii odaga ahaa risaq reerka waa ku jiraa rag ka soo bixiyo iyo rabaa marka dhaqaale darri iyo waxaan ku gurmanna ma la-ine qaabkii aan uga soo bixileen aan camaliyeyno aan u bedelno hay-adaha sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta shirkadaha xawaaladaha bangiyada kuwa kale ganacsiga shaqaalahooda ha galaano ha weydiiyaano qof walba maxaa ilaahay hortii oo hooyada soomaaliyeed ama muxuu ahaa cunugaa yarka ee soomaaliga ee haraadsan ee maxaan kure soomaaliya koonarkaa ku nool maxaa u bixin kartaa hal yiraahdo waa hubaa inay wax badan ay ka bixinayaan waxaasoo la sugayna lacagtana loo keenayaahe waa sidaasay ku timida ogaada malaayiinta dollar ee dunida ay noo keenaysaahe sidaasay ku timida maxaa bixi kartaa maxaa ku darsan kartaa yaa naloo bixin waxaan xasuustaa abaartii maxaan kuraa 2009-kii dabcan taasi maan meyday ahayd annagaa samaynay roob la-aan iyo maay samaynay colaadiyaa samaysay inteeda badan raashinaa la keenay waddan yurub ku yaala laga keenay ardayda iskuulaadka dhigata ee dalkaasa soo aruurisay jawaanuu ku xirnaa bur bac ku jira kisbriisoo bac ku jirta baakad buskid ah intaasa yacni uu ka koobnaa arday walba gurigaaga maxaa ka keeni kartaa inta la yidhi la keenay raashinkii maraakiiba markaba u noqday markaba inta lagu soo raraa halkan la keenay war waa yeeli karnaaye wasiirkeenna tacliinta waa nala joogaaye boqolaalka kuna ardada ah hal maalin koobka shaahigaa 1,000 shilin ku cabayaan aan weydiisan wasaaradihii oo dhan waa nala joogaane war dadkeenna wasaaradaha ka shaqeeya intaan u yeerno shaqaalaha aan wax weydiisan
oo kuwa bangiyadeena ka shaqeeya aan weydiisano oo kuwa isgaarsiinta meel walba u jooga aan weydiisano dadkeenna aan ka doonno kaalmada aan u rabno maxaan ku yiraahdaa dadkeenna afartan iyo shanta milyan ee muxuu ahay wasiir beyle hadda uu noo sheegay waa naqaanaa kaalmada caalamiga siday u baxdo lacagaha badan ee caalamka ku dhawaaqo gabadha haraadsan islaanta cunug yarka ee muxuu ahay caanaha ula ama muxuu ahay reerka maxaan ku yiraahdaa meel hebel ku haraadsan inta gaari karto percentage ay ka noqonayso waan ognahay laana overhead costiga ayaa muxuu ahay dhibaato badan laakiin annaga nagu maaha halkaana baabuur inta biyo looga qaado waa joogaan culimada qaarkood iyo ganacsatada qaarkood muqdisho inta biyo baabuur looga qaadaa gada lagu geyn jiray raashina halkan inta laga qaada qaarkiisa ayaa la geyn jiray meelaha ugu fogfog soomaaliya waan geyn karnaa markaan annaga geynayno cost kuma geyne ninka kaalmada geynaya asagaa isdabara ee lacagtii loo ururiyo dadka iskama dabaro baabuurna kama raaco shidaalna ugama shubta ee marka uu yiraahdo anaa gaarsiinayo kun kilomitr meel jirta ama 750 kilomitr dad degan asaa isdabara qofka soomaaliga laakiin wixii yaraaye lasoo aruuriyey iskama dabaro waa sababta ay kaalmadeennu ay uga tayo badan tahay ama ugu xoog badnaanaysa midda caalamka waxaan rabnaa aan soo jeedinayaa ay waaye aragnimaduna tusayso oo shalay iyo daraad iyo tiyaro aan soo joogno midda weyn ee inaan isxukunno iyo inaan isdaaweyno iyo meesheeda hataa la-eg hadda middan gurmadka ee degdega ee nafku-celinta ah aniga waxaan qabaa saaha loo yeelo ra-iisul wasaare adigoo mahadsan hawshan in loo istaagan qabaa oo wasiirada golaha wasiirada wasiir kasta ahi waxa uu ku soo biiriyey meeshaan in la weydiiyo wax uu jeebkiisa ka keenayana ma ahane shaqo uu qabanayo waay wasaaraddiisa iyo shaqaalihiisa inuu guddi inta ka dhex magacaabo maalin walba la kulmo ee yidhaahdo war maanta maxaa noo soo biiray maxaa noogu soo zaa'iday intii shalay maalin walba uu yidhaahdo shaqo waay waa shaqo badbaadin a sida la sheegay anigu muxuu ahay intaasaan soo jeedi lahaa abaaruhu dynamicska waa bedelaan barakaca hadda la sheegayay abuuraan dadku markay barakacaan ma dhacdo boqolkiiba boqol haddii dhulku uu samaado xataa in dadku inay meeshooda u noqdaan ma dhacayso dadku inta barakaceen waa kuwa ilaa north america iyo yurub iyo australia jira waayo barakacaa keena haddaanay barakici lahayn meelahoodiiyay deganaa lahayn joogi lahaayeen ma jiri lahayn muxuu ahay dhulalkaas fogfog soomaaliya dhexdeedana waa sidaa marka waxaan qabaa wax weyn aan qaba karnaaye aan u istaagno muxuu ahay oo aan camaliyeyno u istaagideedana adiga hebelow qofna waxba lagu khasbi maayo qofna waxba lagu xukmi maayo qalbigiisa iyo maxaan ku yidhahdaa ilaahay hortiis waxuu ula baxayo inaa u adeegtid adiga inaad ka adeegtid waayo muhiim waxaan qabaa marka aan sadaa yeelno wax badana noo soo baxaya maalmaha soo socda xarunta dadka guddiga gurmadka ee la magacaabay iyo xaruntooda iyo meesha ay joogaan iyo inay idaacadaha fariistaan 2003 mida eed maba xasuusta mar sidaan kale abaara ay dhaceen hal habeenaan xasuustaa oo aan idaacaddii hon afrik la dhihi jiray aan fariisannay raggii cabdulaahi sharwacaan ka xasuustaa allah u naxariisay shaqduur baaruud ayaa ka mid ahaa akhyaar badanaa fadhiday oo aan dadka idaacaddaas kala hadlay telefishin birigaas weyn oo telefishinada maanta noo jiraay ma jirin internetka iyo maxaan ku yidhahdaay waxa maanta jiraay iyo whatsappka iyo groupskan iyo zoomkan iyo waxaan lagu waxaysmeeya ma jirin halkaa habeen lacagtii aan aruurinay dadka qaarkii caruur gabdho yaryar ayaa daabkooda bixiyey oo maxaan ku yidhahdaay qof walba waalidkii aabbihii ku dhegay aabba maxaan ku darsaa isii lacag isii $10 isii $100 isii oo caalamka meel kasta joog marka hawsha haddii loo istaago hawl ay noqonaysaa aan qaabayno xukuumadda iyo golaheeda wasiirada hanoo bilaabeen ganacsatadeenna ma aha bangi hebel intaanuu bixiyo ma aha bangi hebel wixii uu bixi kara ka bangi ahaan institution ahaan ha bixiyo laakiin shaqaalihiisuna waxbay bixi karaan kambani hebel intaanuu bixiyey waa wax weyn laakiin shaqaalihiisuna intaa inuu dhiganta ama marka qaarkoodba ka badnaan karta ayay bixi karaan siday u kala shaqaalo badan yihiin iyadoo aanan muxuu ahay waa lagaa goynaya waa lagugu qasbaya aanan ahayn marka waxaan qabaa
aan qaabayno xoog waa nagu jiraa dhaqaaluhu waa nagu jiraan inaan qaabayno oo aan dhisno aan institutionalize karayno tandib u samayno waxaa naga dhiman waana gaari karnaan qabaa mar kale waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha fursadda na siiyey iyo intii soo xaadirtayba aad iyo aada u mahadsantihiin.